wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo dhammaan agaasimaha waxbarashada iyo saxaafadda oo dhammaan taadadii salaamaya. Runtii saa ka warqabtaan waxaanu beryahanba halkan shaqa ka socotay ay guuda dhaqaalaha iyo maaliyaddu halkan shaqa ayay ka waday ku saabsan miisaaniyadda 2023-ka. Waxaanu runtii maalin walba la kulmaynay institutionada kala duwan ee dowladda. Waxaanu maanta runtii halkan aan kula kulannay wasiirka horumarinta biyaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo tiimka bahda wasaaradda biyaha. Waxa uun kulanka iyagu daarhanaa miisaaniyadda 2023-ka sidii aan isugu waraysan lahayn, aan wax uga weydiin lahayn. Su-aalo badan baanu runtii ka weydiinay ku saabsan mashaariicdii ku jirtay 2022-ka iyo mashaariicda ay soo qorteen amba soo gudbisay wasaaraddu ee 2023-ka. Runtii si wanaagsan baa ay wasaaraddu dhammaan su-aalahaas nooga jawaabtay. Waa ugu mahadcelinaynaa su-aalaha iyo sida ay uga jawaabtay. Waxaan kale ugu mahadcelinaynaa shaqada ballaadhan ee biyo ballaadhinta ay dalka ka wadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa shaqo wanaagsan bay runtii hayaan. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Maanta waxaan kulan dheer oo wadashaqaynta dastuuriga ah ee xukuumadda iyo baarlamaanka ku saabsan la yeelanay gujida dhaqaalaha golaha wakiilada annagoo ah wasaaraddii horumarinta kheyraadka biyaha, waxaanaanu iska wareysanaynay mashaariicda iyo mas-uuliyaadka dowladda ee aan u hayno iyo iyagu tayo hayaan. Waxaan uga warbixinay mashaariicdii sanadkii hore ee sanadkan imika dhammaanaya ee miisaaniyadda ku jiray iyo kuwa aan miisaaniyadda ku jirin ee badan ee meelaha kale inaga soo galay, sida ay u fuleen, sidii dalka loogu qaybiyey, isbedelada iyo horumarka ballaadhan ee dhinaca biyaha ah ee beryahan dambe socday. Waxaan kaloo uga warranay qorshaha biyaha ee sanadkan soo socda haddii la ka dhigo, oo isaguna sidii sanadkii hore iyo si ka badan baanu filaynay inay biyuhu priority ay noqoto sida uu xukuumadda iyo madaxweynuhu qorsheeyey. Miisaaniyaddana aa ka arki doontaan dal iyo dabadba iyo waxaynu haynayba waa u qaylo dirannay sidii aynu dadka biyo u gaadhsiin lahayn, sidaa la socotaan abaaro iyo duruufo adag ba dalka kusoo noqnooda. Marka in waxa la hayo guntiga dhiisha la yskaga dhigo, mudnaanta biyaha la siiyo, priority laga dhigo, laga wada shaqeeyo xukuumad, baarlamaan, adduunyada kale aynu la qeyshanayno, ganacsato, markaa si wanaagsan hufan baanu soo wareysanay. Baha dhamaal haddii shidaalkaas ay noqdaba oo sidaa ilaahay noo rumeeyo, dee waa ilaahay waxaaga wax kugu dar. Haddaad nin istaado biyo ku biyaa dalbato garoor ku siiyo caanaha bibax, dee garoorkaaga sidi ka cabis. Marka odhan maysid war biyo xagaad geysay, dee aad ii soo wadi. Laakiin ceelka horta 300 iyo 400 oo dhowdho baa la qoday, waad aragtaa dee waxba kuma baaqan wasaaradda. Helista iyo waayistuna dee waxay ku xidhan tahay ilaahay dee qadarkiisa. Mana aha 100% marka horeba lama helo ceelasha, 70%, 60%, 80% ayaa success rate. Inaga aad buu inoogu wacan yahay success rate-keedu, ama inta lagu guuleystaa 75% way ka badan tahay. Marka way dhacdaa in meel biyo laga waayo.